wanaagsan daawadeyaal waxaad ku soo dhawaataan warkeygii habeenkan caawa qodobada warka caawa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa socdaalkiisa koowaad ee gobollada dalka gudihiisa ka bilaabay magaalada midnimada ee dikhil wararka caalamkana israa'iil waxaa duqeymo culus ay ka geysatay marinka rafaax intaasi waxay ahayd qodobadii warka u waaweynaa iminkana isagii oo dhan bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane ismaaciil cumar geli ayaa waxa uu ka qayb qaatay howlaha shaqo ee odaa kaasi oo dhinaca video conferenceka ka qabsoomay waxaana u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf iyo la taliyaha farsamo ee dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha amar wafdiga jaamacuddin howlaha shaqo ee odaa oo ah kuwo si weyn loogu soo qaadayo qorsho howleedada kala duwan ayaana madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane ismaaciil cumar geele oo kaga qayb qaatay dhinaca video conferenceka amba fogaal aragga kuwaasi oo ahmiyad ballaadhan ku fadhiya wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha baarlamaanka dalita maxamed dalita oo horkacaya wafdi ballaadhan oo heer baarlamaaniya iyo sidoo kale hogaynta xafiiska dhinaca fulinta ee baarlamaanka ayaa socdaal ka bilaabay gobollada dalka gudihiisa waxaana uu ka bilaabay socdaalkiisa gudoomiyaha golaha baarlamaanku magaalada midnimada ee dikhil socdaalkaasi oo loogu magac daray ka qaybgelinta muwaadiniinta waxaana kolkii magaalada midnimada ee dikhil uu gaadhay kusoo dhaweeyey brefiga gobolkaasi dikhil xasan cabdi roble iyo gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolka dikhil mahad xuseen drogba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada midnimada ee dikhil waxaana socdaalkani uu yahay mid isbarasho oo gudoomiyaha golaha baarlamaanku ah tan iyo xilligii uu imiday gudoonka golaha baarlamaanka ee dalka mid uu kula hadlayo dhinaca shacabka iyada oo munaasibadaasi ay qabsantay maalintii shalay toole magaalada midnimada ee dikhil waxaana gudoomiyaha golaha baarlamaanka warka ayaa wafdigaasi ballaaran ee heer baarlamaaniya ay kulan la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada midnimada ee dikhil waxaana hortaba ka hadlay gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolka dikhil mahad xuseen darogba waxaana warsaatanay ku soo dhoweynaya degmada midnimada gobolka midnimada gobolka nabadda waxaan ku soo dhoweynayaa presidaaga assemblee national ayaan ku soo dhoweynayaa dileyta maxamed dileyta waxaan wada ogsoonnahay aan wala garanaynaa presidaa dileyta waa wala garanaynaa annagoo waan ku soo kornay annagoo waan ku soo barbaarnay xisbiga r b p iyo premier minister 2011-2013 ayuu markaas nala joogay maatana isagoo presidaagii assembleega ayuu noo soo laamay wuxuu jeclaystana gobolka midnimada inuu ku horeeyo oo socodkiisa uu markaas ku furo
مركز تنا واحد أرنا عنو سد ولا الكل عبد الرحمن أرنا سيد كيل فابيا جبوتي فابيا واحد كلا النهاي ما تدخل أيات كسوها رئيسي سقو روح بدن بود عدي سعداء الكل إنت كلنا إلهي وبركاته وسقو روح بدن بود عدوته إن شاء الله واحد حقا كل جوجا إن سيرفيسي دي كونسنتريجي يو أولياشي يا كل جوجا مركز قام فوران دعما دكسو دو أيار كلا النهاي gestii soo waxa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha baarlamaanka dalayta maxamed dalayta waxaanu wariyatsanay bismillaahir rahmaanir rahiim walaaliyaal horta wad mahadsantihiin sidii aniga iyo walaalahi baarlamaanka soo dhaweeyeen sidii uu sheegay president du conseil waxaan jecla inaan ka balaabo dakhil dakhil wa region kiu muhiim biyan dalki jabuuti dakhil wa midnimo دخل دولد أوردن أو تغنى مسؤولية دي الحيستا مركادر كيسين برلمانتير ده لرجون كي برل بدن وياها إن أن كبل أبو حجن ونورمال وعادي ويان مركا يو عن كفر حسن هاي سيد سيفي عن ويسود حسين أكيجي يبريباريسين فريما وانجعل هاي iyo farxad weyn inaan ka haysta aan arkay ragii la shaqeeyay akaygi si fiican bay sameeyeen tan wax la ilaabi kara ma marka iminka waxaan ku joognaa socdaal waxaan ka bilaabay dakhil bari dankirka jir waxaan tagayaa Cali Sabiix waxaan jeclaaday inaan tadabor conseil regional ki prefega aragno shaybka as aragno annaga mas'uuladii ween aan hayna marka la yiraahdo baarlamaanka baarlamaanka waa xiriir xukuumadda iyo shacabka marka innaga waxaan waydiinaysin xukuumadda annaga porte voix baan nahay annaga aan tabineynaa xaqii xukuumadda waanu soo noqoneynaa waanu sheegaynaa waxa jira waxa iminka taariikh bank soo maray discussion gi hore aniga iyo madaxweynaha waxaan noqonaysa iminka markaan soo noqdo wa taariikhkan taariikhkan waxa ka jira wax la ogol karo ma wayangi waan hayna investissement gi waan hayna waxa kale hadoo jira waan keenina laakin taariikhkan iyo shacabkan soo socda in la hajaajiyo weeyaan intaasi kadib waxaa gudoomiyaha golaha baarlamaanka Dalita Maxamed Dalita iyo wafdiga ballaaran ee heer baarlamaan iyo horkaayo ay kulan falkafool ah la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Midnimada ee dakhil kuwaasi oo isugu jiray qaasha haweenka iyo dhalinta magaalada Midnimada ee dakhil oo si weyn ugu soo dhaweeyay xaruntaasi waaxda dhinaca bulsho ee gobolkaasi dakhil waana kulankaasi uu ahaa mid si weyn la isku soo qaaday hawlaha isbarasho iyo wada shaqeyn ee dhinaca baarlamaanka iyo bulshada magaalada Midnimada ee dakhil waana ka qayb qaatay waxgaradka qaasha dhalinta iyo haweenka magaalada Midnimada ee dakhil iyadoo ay u joogeen mas'uuliyiinta gobolka dakhil sida prefega gobolka dakhil iyo gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolka dakhil waxaana ay soo dhaweyn wareegsan markii hore u rajeeyeen gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo wafdiga baarlamaani ee horkacayo intaasi kadib waxaa gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee wafdiga horkacayo ay gaareen warshada soo saarta biyaha macaan sifaysaha ee ukaar ee ku taala magaalada Midnimada ee dakhil halkaasii waxaa looga macna bixiyay hawlaha iyo hanaanka wax soo saarka warshada biyaha macaan ee ukaar ee magaalada Midnimada dakhil taasi oo qayb ka ah wax soo saarka gobolkaasi dakhil iyo waaxda dhinaca shirkada abuurka gobolka dakhil
وأنا هو بوجي قدومي هقولها برلمان كيوف تجا وركع أيوة وشدة سي كوت الله مجال ده من المدى الدخل أنت عسك تبوها وقري دوكسي جا سره ليسي جا يكوي الله مجال ده الدخل وأنا الكاسي كسور دوي مزورين تليسي جا قبل كا مجال ده من المدى الدخل وأنا هو بوجي هقولها شقاه يرسمها هيرك وعن ودسين هاي ليسي جا مجال ده من المدى الدخل kala choro humalo chediyo itiya gal baynu nahay walaala kala chermi jihadi midni manu nahay golaha baarlamaanka yufdi warka ayay garin beerta balaaran ee jaamac geedi ee ku taala magaalada dakhil taasi oo leh wax soo saarka qaybaha kala duwan ee khudarta iyo hawaashka hadaba kulanka uu la yeeshay gudoomiyaha golaha baarlamaanka yufdi warka ayo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada dakhil waxa ka hadlay geestiisa prefega magaalada gobolka dakhil xasan abdi roble waxaan u wariyay halkan maanta waxaan la joogaa madaxi baarlamaanka jibuuti ilayta maxamed ilayta ayaan la joogaa iyo wafdi balaaran uu wato ay ka mid yihiin baarlamaanteeradii vice president iyo labadii vice president labadii gudoomiye madaxweyne ku xigeen biroogiisii iyo baarlamaanayaashii heer dakhil oo maanta dhan halkan nala joogaa marka waxaan kalena soo dhawaada magaalada midnimada ku soo dhawaada aad baan inii sugayey waan ii sara joogay markaa soo dhawaada mar kale waliba farkama qodna in badan baa noo hadhay marka socdaalka ayuu nagu yimiday madaxweynaha iyo waftigiisu waa socdaal isbarasho maanta anakiyo madaxweynaha baarlamaanka waan isbaranaynaa dee waan isbaranaynaa anna waxaa ka dhigantaa nin kasti waa u garanayaa dee marka kelmadda waa inaan haysano waan isbaranaynaa maanta halkee baan ku joogaynaa heer dakhilna anoo magacoogii ku hadlaya aada iyo aad ayaan nin salaamayaa sida qiimaha leh ee noo sharafteen ee usoo dhaweyseen madaxweynaha baarlamaanka dileyta maxamed dileyta hadalka ma sii dheeraynaye anigu waan furayo marka iminka waxaan u celin doonaa ninkii hadalka qaybinayay hadalkii soo dhaweynta ee odayada ayaan u galaynaa kolley hooyooyinkiina way ku xuli doonaan dhalinyarta waa la siin doonaa dee annakana odayada iyo dumarka magaaladana gogol baa noo xidhan oo duurka yaan is arkaynaa marka hadalkiina halkaa baan u dhiganaynaa laakiin halkan waa soo dhaweyn iyo farxaad sidaa baan isku ognahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidoo kale maalintii shalay gelin dambe waxaa ka qabsoomay xarunta prefecture-ka ee gobolkaasi dakhil hoolka weyna kulan uu gudoomiyaha golaha baarlamaanka dileyta maxamed dileyta uu kula yeeshay oqaasha iyo waxgaradka magaalada midnimada ee dakhil waxaana u joogay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka gaar ahaan xogeynta dhinaca waaxda dhinaca fulinta oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaana waxgaradka iyo oqaasha magaaladaasi dakhil ay usoo gudbiyeen codsigooga ee baahiyooga kala duwan iyadaa uu gudoomiyaha golaha baarlamaanku sidoo kale uu uga mahad naqay soo dhaweynta wanaagsan ee ay u fidiyeen waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada midnimada ee dakhil intaasi kadib waxaa gudoomiyaha golaha baarlamaanka dileyta maxamed dileyta uu gaaray xarunta dhexe ee haweenka magaalada dakhil ee UNFD ay ku leedahay waxaana kula kulmay qeybaha kala duwan ee haweenka kuwaasi oo ay ka wada xajoodeen kulan isbarasho iyo sidoo kale qeybaha iskaashi ee dhinaca baarlamaanihi iyo haweenka magaalada midnimada ee dakhil wararka kale ee dalka hadaan ku sii socono dhalka kampiiski waxaa ka furmay aqoon kororsiyaha ay iska kaashadeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo xafiiska xeerarka ee qaramada midoobay kaasi oo ahaa qaybtiisi labaad waana furitaanka aqoon kororsigaasi u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga maxamuud cali yuusuf iyo sidoo kale waaxda dhinaca xeerarka ee qaramada midoobay iyadoo aqoon kororsigaasi uu soconayo 13-15 bishani fevriye waxaana uu yahay kumid ay kasoo qeyb galayaan wadamada afrika ee ku hadla luqada afka faransiiska sida wadamada ilmoris madagaskar burundi faransiiska senegal seychel iyo jamhuuriyadda jabuuti
iyo sidoo kale wadamada kulaala badweynta Hindiya waxana ay tahay mid kor u qaadaya waaxda dhinaca amniga iyo heerarka kala duwan waana mid ay iska kaashadeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale waaxda heerarka oo looga hadlayo dhinaca heerarka caalamiga ee dunida waana mid cadadkiisi labaad Djibouti ay marti gelinayso taasii oo ah sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka isku dhacyooga dunida ka dhaca waana halkaas ka hadlay kuxigeenka hogeyaha guud ana la taliyaha sharciga ee qaramada midoobay oo tilmaamay ahmiyadda aqoon korsigan ee uu ku fadhiyo taasii oo ah mid Djibouti ay marti gelisay cadadka labaad ee aqoon korsigan oo 3 maalmood soconaya gestiisa waxa furitaanka aqoon korsigaasi ka hadlay madaxa diblomaasiyadda maxamed cali yusuf wariye maxamed abdi bayno soo eegay hadalkiisa Cet atelier organisé par le bureau des affaires juridiques aqoonsigaan ayaa waxa soo qaban qaabiyay xafiiska arimaha sharciiga ee xogaynta qaramada midoobay iyadoo sanadkan ay jamhuuriyadda Djibouti ay marti gelisay shirkan oo cadadkiisii labaad taasi oo markiisii koobaad lagu qabtay magaalada Dakar ee xarunta dalkaasi Senegal ujeedooyinka lagu gol leeyahay shirkan ayaa mowduucyo kala duwan oo la xiriira sida maaraynta dhibaatooyinka iyo sugidda amniga oo iyagu ah arimo aad u wanaagsan in laga hadlo adduunka waxa walaac laga muujiyay sida looga tagay shuruucda u yaala caalamka iyadoo arrinkani uu yahay mid cabsi ku beereysa bulshada caalamka anigu ma yihi qof garsoore ah balse waxaan aqoon u leeyahay arrimaha sharciyada waxaan aad ugu faraxsanahay in aan kulankan maanta aan dareenkayga ku muujiyo sida ay nooga go'an tahay inaan u ilaalino sharciyada inoo yaal maqnaashaha sharcigu waxa uu keeni karaa xaalado kala duwan sida wada ogsoontiin hadday kala dambeyn ay jirin balse waxaa iman karta dib sharcigu ayaa waxa uu yahay mid ahmiyad weyn xambaarsan wufdi ay horkacayso wasiiradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Al-Makhzuumi ayaa waxaa soo kulan ay la yeesheen wasiirka deegaanka iyo horumarka waara Maxamed Cabdulqaadir Muusa Xeelam waxaana kulankani u joogay hogeyaha guud ee wasaaradda deegaanka Diini Cabdullaahi iyo la taliyaha farsamo ee wasiirka deegaanka Aadan Xasan ana labada dhinac ay ka wada xajoodeen iskaashiga qaybaha kala duwan ee dhinaca deegaanka iyo isbeddelka cimilada sidoo kale dejirayaasha Djibouti dejiraha Djibouti fadhiya Soomaaliya iyo dejiraha Soomaaliya Djibouti fadhiya ayaa kulankaasi u joogay waxana la isku soo qaaday iskaashiga qaybaha kala duwan ee dhinaca deegaanka iyo sidii looga gaashaan lahaa isbeddelka cimilada oo saameyn baan ku yeeshay dunida iyo wadamada bariga Afrika waxaana uu ahaa kulan iskaashi oo qayb ka ah iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah ee Djibouti iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya hay'adda midle isku aragti weydaarsaday qaybaha kala duwan ee iska kaashanayaan labada dhinac ee dhinaca deegaan iyo isbeddelka cimilada ee Djibouti sidoo kale waxaa looga warbixiyay hawlaha kala duwan ee dhinaca deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo horumarka waara ee Djibouti ay gacanta ku hayso wasiiradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya oo RTD wareysiisay waxa ay ka hadashay nuxurka buqashadeeda waxaan ay tirsatay ku sugan maanta aniga webdi hoggaaminayo oo joogno dalkeeni walaalaheena Djibouti oo wasiirka dhigeega ah wasiirka environment and climate change ee Djibouti adi adba ugu mahadsiin cazumada noo fadhiyeen halkan inaan imaano wasaaradda aan halkan iswadaagsano labada wasaaradood khibradaha iyo sidii horumarinta labada dowladood dalal oo horumarinta loo sameyn lahaa marka taasa ku hawljirnaa taasa baa halka u maaday insha Allahna wasiirka iyo tiimkiisana Soomaaliya baa insha Allah gurdhow man doonan sidii hawshii loo abaqaad halka loogu sii wado insha Allah arrimaha wada shaqeynta
ما دام وزارة ديجان كصومالي مدير إجرتو جبوتي نأتها وزارة لبعض صرنا كبدنا إجرتو مرك خبرات كأيو أيو وح قوات كلبعض الدرسيدي وح لو قبنا لها عرمه ديجان كبمهمة إتها ما دام الصومالي جبوتي تطولاله ودرس يوحي على بدن وكده حي وصناد كمان صنا كده حي باجرو مرك تصبا كسي هالكاس با كسي وذينا إن شاء الله أنا وزير كديجيجا إن شاء الله نحرجينا ماشان مل كسي في يعني إن شاء الله لبعض وزارة إيجارسينو إلى هذين كيس. نال هذا مانت لوسو مرسي محاوجو مهم سنة. وحن لكلن لكل ما وزير ك بيرها محمد صومالي أو هالك وزير كنرسي نجيجي قاب كي جيدها لو أورو يجيدها مهم الدقة ولا هذا هاي مالها سبب خاني وزارة بيرها تلك جيبوتي وزيرك ورفا فنتا بوصاه يورزقار سينتا رضوان عبد الله باهدونا ايا وحا وقصو دوية حرونتا كابل سميران غاها كتالا هرموز وفدي بلادان وحركا ايا سمها قود سمارت هايدا سمارت افريكا لازينا كوني سيدو قلنا وهيليو اغا سمها كابياشا نيمريكا يحوجينتا معد كاسي سمارت افريكا دكتور تليما غويا وحانا لوغا معنا بهيي حولها لنا عكابل سميران كاسي وحركا بدوستو دمرا اهميينا كفرديا وهي لنا عكابياش ورزكارسينتا وحانا وجوغي اغا سمها قود شركة جبوتي تيليكوم محمد عسوي بوح يخبرادا كالدوين اكاول غلا حرون تاسي حركا بدوستو دمرا تاسي واهميين بلادان وغو فرديا ازغارسينتا لنا دوني داها وحانا اي تهاي ميد اهميين وغو فرديا غارهان وحيها كالدوين ايرين عزغارسينتا وها كله وفديك سي بلارن إكس أودا هيدا سمارت أفريكا أي لوكال مين وزير ده نقلها نيميريكا يو هلابوركا مريم حمدو وأنا أي هيد ميد أيسك كاشليين وهي هنا نيميريكا يو كروقادستو ده يصدق كله نقاجستا أكاديمي نيميريكا السدا كاسي وحوجين يا قيبها نيميريكا يا أفريكا معاد كني سمارت أفريكا يا أحمد السوق كشق يا رومانيتا لنا نيميريكا يدا واي جمهورية جيبوتي سيدو كلا كفايدي سنيسو نقاجين تا واحدة سي وانا وزير دا نقالها نيميريكا يا هلابوركا مريم محمدو هاي كلا شاكاستي مزولين تا سي سراء كسعودا هيدا سمارت أفريكا دردرقلين تا لنا نيميريكا هي سيدي فرصدات وبرو كل دوان لو سين لها دلنتا كل دوان إرير جبوتي أيوغا فايدي سين لهايين وهيها أدنعا نقالها نيميريكا وعالكا سيكا ليغا سيمها قودي معادكا سي سمارت أفريكا ديجيتال لازينا كوني وحانو تبا هاي إن جبوتي يأيغا دي سندي وقودن بيه ورمر دنعا نيميريكا سيدو كرانا هاي دياروهين ودشقين تا كل دوان إدنعا نيميريكا جبوتي waana kulankaasi oo haamid jawi wanaagsan ku qabsomay iyadoo sidoo kale madashaasi ay ka hadashay wasiirada dhaqaalaha Nimeriga Maryam Maxamed waana hadalkii ino soo agtay rodo daahir wasiirada dhaqaalaha Nimeriga waxa ay tibaaxday ahmiyadda ay leedahay kulankani ay la yeelatay هيدا سمارت أفريكا وحنا هيشكتي إن دقاجنتا أكاديمي جاني أمريكا السدا هو يهي مدة أهمية بلارن وفرديا جبوتي تاسي أو سوين أي أدنين يعني أدلين كل دون أو كشقين سا واحدة أمريكا هيا يتبه ذي وزيرة نقالها أمريكا مريم محمدو sidoo kale waxa uu ka qabsomay maalintii ahadii xarunta hormoodka shirkada abuurka ee Clay kulan ballaaran oo lagu dhaqaajinayay akadeemiga Sada oo ah hanaan ay jamhuuriyadda Djibouti ay ka faa'iideysanayso waxaana ay tahay mid ka qabsomay xarunta hormoodka shirkada abuurka ee Clay waxaana u joogtay wasiirada dhaqaalaha Nimeriga iyo hal abuurka Maryam Maxamed iyo wasiirka waxbarashada sare iyo cilmi baarista Dr. Nabil Maxamed Ahmed iyada oo ay tahay mid ay ka faa'iideysanayaan dhalinta kala duwan gaar ahaan ahamiyada ugu fadhiya qaybaha dhalinta shirkada abuurka barayaasha iyo hawlwadeenada kala duwan ee dalka
waxaana hanaankani in Ameerika uu yahay mid waasmaxaya dardargelinta adeegyada kala duwan ee ay ka shaqeeyaan, taasi oo lagu soo bandhigay xarunta hormoodka shirkada abuurka ee CLE. Waxaana u joogay agaasimaha waaxda Smart Africa oo isagoo ka macnaa bixiyey dadaalada kala duwan ee ay leedahay akademigaasi sada. Sidoo kale waxaa heshiis iskaashi u dhexmaray wasiiradda dhaqaalaha Ameerika iyo halabuurka Mariam Maxamedu iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi Smacadka Smart Africa Lazino oo ka wada shaqeynaya waaxyaha dhinaca Ameerika iyo teknolojiyadda casriga ee dijitaalka. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee macadkaasi Smart Africa, kaasi oo tibaahay ahamiyadda ay leedahay dhaqaajista akademigan Ameerika ee sada. Geestida waxaa madashaasi ka hadashay wasiiradda, waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Axmed. Waxaana hadalkiisi noo soo eegay wariye Maxamed Cabdi. Que ministre de l'enseignement supérieur de la recherche, nous sommes très intéressés par la formation, d'autant plus que. Haddii aan ahay wasiirka tacliinta sare ee cilmi baarista, runtii akademiga tababarkan ayaa wax u yahay mid looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa waxyaha Ameerika. Waxaa dugsiyada sare jira qaybo loogu dhigo Ameerika sida dugsiga Ecole d'Excellence iyo tababarada xagga shaqooyinka. Waqtigan waxaa jira in ardaydu ay isticmaalaan aalad midata meesha uu doono ha joogay. Waxaan uga mahadcelinayaa wasiiradda dhaqaalaha Ameerika hindisahan ay qaaday ee la xiriira furitaanka akademiga ee dijitaalka, iyadoo oo waxyaha Ameerigu uu yahay mid kor u qaadaya horumarka kaabayaasha dhaqaalaheena. Waxaan muuqata in dalkeennu uu meel meeriyey qorshooyin lagu horumarinayo Ameerika oo qayb weyna ka qaadanaya horumarka dalkeenna. Geestida wasiiradda dhaqaalaha Ameerika iyo halabuurka Mariam Maxamedu oo madashaasi ka hadashay waxa ay tibaaxday ahamiyadda ay leedahay dhaqaajista akademiga dhinaca Ameerika ee sada, taasi oo ay sheegtay in howlaha ay u eegman tahay xarunta hormoodka shirkada abuurka ee CLE ay tahay dardargelinta dhinaca dijitaalka iyo teknolojiyadda casriga, kaasi oo ay ka faa'iideysanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhalinta waaxda dhinaca shirkad abuurka oo isticmaalaya nidaamkii ugu dambeeyey casriga ahaa ee ay tibaaxday. Wararka dhinaca kor u qaadista waaxyaha kaabayaasha dhaqaale ee dalkeena, gudoomiyaha guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan canshuuraadka Abubakar Cumar Xaddi ayaa waxa uu qaabilay wafdi heer diblomaasi oo ka socda dalka Finland, kaasi ay horkacayso Jaro Siraja oo ah ku-xigeenka hogaynta dowladda ee ganacsiga caalamiga ah ee wasaaradda iskaashiga caalamiga ah ee dalka Finland. Waxaana ay yihiin danjirayaasha wadan Finland u fadhiya dalalka Ethiopia, Mozambique, Zambia, Algeria, Afrika du Sud, Maroc, Senegal, Kenya, Namibia, Tanzania, Nigeria iyo sidoo kale qusulka u fadhiya Finland Djibouti. Waxaana ay booqashooyin ay ku tageen kaabayaasha dhaqaale ee dalka, gaar ahaan marsooyinka SJTD iyo marsada DMP iyo waaxda ka caagan canshuuraadka ee Djibouti. Waxaana ay ahayd mid looga macno bixinayay howlaha kala duwan ee dhinaca fursadaha ay Djibouti leedahay iyo sidoo kale qaybta dhinaca bucsharadaha, gaar ahaan qaybta maraakiibta bucsharadaha soo qaada, kuwaasi oo lagu sii qaadi doono waaxda dhinaca diyaaradaha. Waana iskaashi dhinaca kaabayaasha oo kor u qaadaya Djibouti iyo Finland. Sidoo kale waaxda samaynta dhinaca maraakiibta ee shil buildingka ayaa ay ka wada sheekaysteen iyo hanaanka kala duwan ee ay ku shaqeyso waaxda DPCS, taasi oo ku shaqeysa nidaamkii ugu dambeeyey ee casriga ah ee dhinaca ganacsiga iyo bucsharadaha. waxaana gudoomiyaha guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan canshuuraadka iyo mas-uuliyiinta waaxyaha marsooyinku ay uga macnaa bixiyeen wafdigaasi diblomaasi ee ka socda dalka Finland fursadaha kala duwan ee Djibouti ay leedahay, taasi oo ah mid ahamiyad ugu fadhida ganacsiga Djibouti iyo sidoo kale wadamada qaaradda Aasiya. Waxaana ay ahayd mid ay u bogeen wafdigaasi heer diblomaasi ee ay horkacayso Jaro Siraja oo ah ku-xigeenka hogaynta dowladda ee ganacsiga caalamiga ah ee dalkaasi Finland.
دوميها قدون كمامل كمرسوين كا يقبلها كا عجنا شورات كا وبكر عمر حدي أيانا وها صدوا كله وجمعنا به يف صدها كل دوين ادينا عجنا سي كابيال يو جبوتي هنا يتهاي قب استراتيجية وأهمية وقف لذا الدل كفينلاند يسكاش جا أي جبوتي لا لذا هاي فينلاند وركا كلا الدل كون حدي أن كوسيس أن وها هيدا أن دولي جا هينا وركا كلا الدل كا دان كوسيس أن ور هيدا أن دولي جا هين الرحمة اللي قلي هاي الدل كا كويتا أي وها هاي دقاج سي كفالة قات كا يتيم تا جبوتي تاسيه أو أحمد أي كلا كاشدان قيبها كلا دون إلاما هيدا هدولي جا وأنا أتوجي أجسيمها لنا حفيز كهير قبل أفريقيا يوسف الطويل يصدق كله أجسيمها الرحمة عبد الغني القريشي يو أرمى إلى ليها سفارة ده الكويت جبوتي محمد غلومبا وهكله أتوجي علمي يوسف أو مدح مشاريع ده يا أجسيمها جود هيدا ديوان زكاة سليمان حسين موسى وحانا اي هيد ميدا اي كو كفالات قاديين لباكن او اغان اح إلا ايو لباكن يشان بقول او اغان ايو قويسسكو قود جرتا واي كفايدستين بقول ايو قطن قويسه او دنير اح وانا ميدا اي هيد اسي اندوليغ هين اي مروال با كير جلسو جبوتي علمي يوسف معمولاها مشروع عنيه وحاو تبا حي ان ودا شاقين تا جبوتي ايو هيد اندوليغ هين اي الرحمة تاسي اي كدالاتي تاس او كر لغو قاد ايو كفالات قاد كا يتي متا جبوتي وها سدو كلال كاسي كا لو سليمان حسين موسى قاسمها ديوان الزكاه اسغو شيغي ان او ما حدنقيو هيداسي الرحمه hawlahaasi dhinaca kafaalad qaadka taasi oo qayb ka ah dadaalada kala duwan ee yatiimta lagu kafaalad qaadayo oo hindisay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle oo dhaqaajiyay sidoo kale kafaalad qaadkaasi waana mid lagu ilgaar ah lagu eegayo ayuu yiri dadka hayntoodu hooseeyso iyo kuwa yatiimta ee agoonta agaasimaha hay'adda diwaan zakat Suleyman Hussein gestiisa waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha heer gobol ee dhinaca Afrika Yusuf Altawil waxaana uu tibaahay in hay'adda siyaan dawliga ahayn ee Rahma hawlaha ay u eegmaan tahay Djibouti ay kala shaqeyso ay qayb ka tahay kafaalad qaadku waana mid aan uga mahadnaqayno wada shaqeynta iyo isku duwidda hay'adaha dawliga ah ee Jamhuuriyadda Djibouti ayaa uu tibaahay sidoo kale waxa hay'adasi dawliga ah ee Rahma ee Kuwait laga leeyahay ay bixisay deeq raashin ah oo ay u qaybisay in ka badan 210 qoys oo hayntoodu hooseeyso degmada Balbalaa taasi oo ka qabsantay xarunta dhinaca diwaanka zakaata iyadoo ay u joogeen mas'uuliyiinta hay'adasi Rahma ee dawliga ah Yusuf Altawil madaxa qaybta Afrika waxa uu sheegay in tani ay tahay mid lagu garab galayo dadka hayntoodu ay hooseeyso ayaa u tibaahay isla wararka ku aadan hay'adasi Rahma waxa degmada Dameer Jooga ee gobolka Arta gaaray geediga caafimaadeed ee iska kaashadeen hay'adda Rahma iyo wasaaradda caafimaadka taasi oo ah mid hawlaha caafimaadeed iyo baaritaano bilaash ah lagu sameynayo dadka waana si diiran ugu soo dhaweeyay halkaasi suprefega degmada Dameer Jooga Cabdi Shakiib Nur Kuba waana ka hawlgelay dhakhaatiir takhasus ah oo hay'adasi Rahma ka socda kuwaasi oo u kala baxay qaybaha dhinaca pediatriga ee ubadka qaybta dhinaca haweenka qaybaha dhinaca lafaha iyo qaybaha kala duwan dadka ku nool degmada Dameer Joog ee ka kala yimiday Macal Cune ila Shabeelay ayaku u direen ergo sida ugu qaabilan amba ugu doweeyeen halkan aad baan ugu mahadcelinayna Rahma Kuwait aad iyo ugu mahadcelinayna waxaan ka faa'iideystay in ka badan 700 oo qof adeegyadaasi caafimaadeed haddaan ku sii socono wararka dhinaca gobolada dalka gudihiisa gaar ahaan gobolka Tojora
iyadaa oo todobaadkii qaran ee istaageersiga ee uu amba qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Omar Geele lagu soo gabagabeeyay gobolka Tojora gaar ahaan hoteelka Agadile ee ku yaalla magaalada Cad ee Tojora waxaana inta gidigaasi uu socday ay soo mareen wafdiga ay horkacaysay wasiirada istaageersiga iyo arrimaha bulsho shanta xarumaha dhinaca gobolada dalka gudihiisa iyo 11 deegaan oo ah kuwa fogfog ee gudahan shanta gobol ee dalka gudihiisa waxaana lagu soo bandhigay howlaha shaqo ee toddobaadkaasi qaran u qabsoomay iyada oo gunaanadka toddobaadkaasi uu ahaa mid daraasaad lagu sameeyay howlaha shaqo ee la bixiyey sidoo kalena si weyn ay uga mahadnaqeen garabgalka qaybaha kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dhinaca warbaahinta gaar ahaan halwadeenada dhinaca warbaahinta ee golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti iyo saxaafadda qoraalka iyo qaybta dhinaca baraha bulshada wasiiradda istaageersiga iyo arrimaha bulsho ayaana kulankaasi ku soo gabagabeysay hoteelka Gadile ee magaalada Cad ee Tojora ku yaalla kaasi oo u joogeen mas-uuliyiinta gobolka Tojora sida gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolka Tojora Umar Hussein iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta wasaaradda istaageersiga iyo hay'adda ADDS wakaaladda ADDS ee Jabuuti gobolka Cali Sabiix waxaa gaaray waaxda dhinaca ANCLD ee dhinaca ballaarinta maamul goboleedka gaar ahaan waaxda iskaashiga ama garabsiinta dadka iyo kuwa qoysaska ahayntooda ay hoosayso amba mashaariicaha kala duwan ee ay kala kaashanayaan taasi oo ah mid ugu joogay gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolka Cali Sabiix Sharmaake Xasan Alaale iyo sidoo kale prefect gobolkaasi Abdulmalik Maxamed Abunayta waxaana ay ahayd mid lagu soo bandhigay mashaariicaha kala duwan ee ay hirgeliyeen oo ay ka mid tahay waxbarashada deegaanka Gorqalo oo ku yaalla gobolkaasi Cali Sabiix iyo garabsiinta dadka beeraleyda ee ku dhaqan Asaamo Gudcawo Geestiir waxaana ay tahay mashruuc lagu garabgalayo qaybaha kala duwan ee bulshada taasi oo ay ka shaqeynayaan waaxda ANCLD oo qayb ka ah mashruuca IEMF waa dabaalkaasi ka hadlay Valvien Sazi isku duwa mashaariicdaasi oo tibaahay ahmiyadda ay leedahay tani waxaan uga mahadnaqay wada shaqaynta ay la leeyihiin mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix hirgelinta mashaariicaha kala duwan ee u daneynaya bulshada geestiisa gudoomiyaha maamul hoosaadka gobolka Cali Sabiix ayaa tibaahay ahmiyadda mashaariicdan waxaan uga risaatay way manay in aan isku keenno laba urur iyo bulshadii rayidka ee gobolka Cali Sabiix si aan uga hadalno projet ama mashruuc ay maalgelisay midowga Yurub inaan hirgelinayso ANCLD iyadoo la kaashanaysa gobolka Cali Sabiix waxaan rabaa inaan isdul taago muhiimadda ay leedahay projectgani uu lahaan doono dadweynaha ku nool degmada Dacisbiyo iyo Casamo projectgani waa projet la rabo in wax laga taro horumarka hadday tahay dhinaca beeraha hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo hadday tahay adeega loo fidinayo dadka ku nool mooyinkaasi in ay noqdaan adeeg la mahdiyey galinta inay yihiin ururadii kuwii ugu fiicnaa ee ka jiray gobolka jiray waxay kasoo qayb galeen tartankii bay ku guuleysteen annagu haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka iyo dowlad hoosaadkii haddaan nahay waan soo dhaweyneynaa mashaariicaha caynka isla wararka koonfurta dalka uun haddaan kusii soconno gobolka dikhil magaalada midnimada ah dikhil afaafka laga galo gaar ahaan wadada qaran ee koobaad waxaa 9-kii bishani fevriye saacadu 8:00 subaxnimo markii ahayd ku gadoomay baabuur xamuul ah kaasi oo ka yimiday dhinaca caasimadda waana baabuurkaasi uu xanibay isku socodka wadada qaran ee koobaad gaar ahaan labada qayboodba ciidamada gendarmeriga ee dhinaca wadooyinka ee gobolka dikhil ayaa goobtaasi gaaray waxaana ay howlgaleen iyaga oo wiishash kuga kala duwan kaga qaaday baabuurkaasi xamuulka oo hakad geliyey isku socodka gaadiidka kala duwan iyadoo wadadaasi ay tahay mid aad u mashquul badan sidoo kalena ahmiyad ugu fadhida isku gudubka bucsharadaha iyo ganacsiga Jabuuti iyo Ethiopia iska kala gooshaya waxaana ay ku guuleysteen ciidamada gendarmerigu in ay wadadaasi qaran ee koobaad ay furaan si wanaagsan ugu socdo habsami u socodka gaadiidka wadadaasi qaran ee koobaad isticmaalaya.
qodobka ugu dambeeya wararka dalkuna waxa uu yahay magaalada Hayu ee Obuxo waxa gaadhay astanjiraha dawladda Faransiiska oo fadhida Djibouti madam Adana waana kulan ay la yeelatay prefega gobolkaasi Obuxo Musa Aden Migene iyo gudoomiyaha golaha maamulhoosaadka gobolkaasi Obuxo Maxamed Ahmed Ismaaciil waxaana kulankaasi qayb u ka ahaa iskaashiga qaybaha kala duwan taasi oo intaasi kadib ay gaareen golaha maamul hoosaadka gobolkaasi Obuxo waxaana ay daah furayeen laba xarumood oo ay ka faa'iideysanayaan ururka Ubuki ee haweenka magaaladaasi Obuxo kaasi oo qayb ka ah dhowrista dhinaca haweenka iyo arrimaha bulsho ee haweenka magaaladaasi Hayo waa kale oo ay daafreen xaruun dukaameysi oo ay ka faa'iideysanayaan qaybahaasi ururada iyo bulshada gobolkaasi Obuxo iyadoo ay qayb ka tahay iskaashiga ay dawladda Faransiiska la leedahay Djibouti gaar ahaan kor u qaadista waxyaha bulsho ee gobolada dalka gudihiisa waana sidoo kale aruntani ay tahay mid lagu soo bandhigayo wax soo saarka dhinaca farshaxanka iyo qaybaha kala duwan oo ay ka faa'iideysanayaan haweenka magaaladaasi Obuxo waxaana u joogay gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolka Obuxo Maxamed Ahmed Ismaaciil ururka Ubuki ayaana ka faa'iideystay iyada oo sidoo kale ay ka wafdiganay dalka Faransiiska ay horkacaysay danjiraha Faransiiska u fadhida Djibouti ana ay hayda hamida ay u boogeyna masuuliyiinta gobolkaasi Obuxo taasi oo kor loogu qaadayo hawlaha dhinaca qorshaha 5 sano ee iskaashiga Faransiiska iyo gobolada dalka gudihiisa warka dalka hadan intaasi uga imanno warka caalamka sidii aan qodobada warka ku soo sheegnay duqeymo cusub oo ciidamada Israa'iil ay ka geysteen marinka Rafah waxa ay ku dileen ugu yaraan 100 qof oo u badan haween iyo ubad waana ay tahay mid ah imanaysa xilli dunidu ay si weyn uga walaacsan tahay duulaanka qawan ee Israa'iil ay ku hayso umada Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan marinka Rafah ayaa noqday goob kale oo cusub oo duulaano adag ah ay ku qaadaan ciidamada Israa'iil kaasi oo ay si weyn uga deerinayaan ayadaha xuquuqda aadamaha ee qaramada midoobay waana la sheegay in marinkaasi Rafah uu u dhow dhinaca suudinta dalkaasi Masar uu halis ugu jiro in hadii hawlahaasi ay sii socdaan dhibaatooyinka iska horimaadka ah ee Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil kor u sii qaadi doona waxaana weeraradani ay ka dambeeyeen 17 bisha Oktoobar ee kal hore oo Israa'iil ay weeraro joogto ah ku hayso jidda Gaza iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kale marinka Rafah intaas baa daawadeyaal ugu dambeysay warkayga habeenkan caawa waxaan u mahadnaqayaa wariyasha iyo farsamayaqaaninta ee kala qayb qaatay warkan war lamadeynta ku kulmi doono nabadgelyo iyo nooli kulanta